ku garab istaagi lahaa waxa weeye dhinacaagi waa ka baxay marka walaalayaal taasina waa khalad kale weeyaan qaladaadka kaloo ilmaha aan ka galo waxaa ka mid a asdiqadiisa iyo saaxiibadiisa inaan la ixtiraamin waa khalad waa in aabbihii hooyadu ay ixtiraamaan ilmahaaga saaxiibadii waa inaad ixtiraamto weeyaan wiilka wiil baa la da'ah gabadhana gabar baa da'a la ah dadka aan ka hadlaynee la ixtiraamaya kuma jiraan wiilal iyo gabdho xidhiiraya oo xumaan ka xidhiiraya kuwaasi meesha kuma jiraan ama ka mid ma aha kuwo xunxun oo iyaguna ah ilmuhu uu ku farax xiranayo kuwaas waa inuu ka celiyo waana inuu u sheego sababka uu uga celinaayo tusaale haddii aan soo qaadno waxyaabaha khaldan ee waalidku samaynayo taleefon baa loo soo diray wiilkaaga wiil kale usoo diro saaxiibkiya ama gabadhii baa taleefon gabar kale usoo dirtay isagoo maqlayu wuxuu leeyahay ma jooga hebel wiilkiina wuu dhagaysanayaa ma jooguu leeyahay ama gabadhii hebelaayaahid ma joogto qofka la soo xidhiirina qof fiican weeye ilmihii arrintaas wuu ka xumaanayaa dhaawac weyn bayna u geysanaysaa dhowaanna wuxuu gelayaa adiga dabamaro suu kugu samayn lahaa siduu ula xidhiiri lahaa mar walba dabamar uu ku soconayaa hawshiisii beenna wuu baranayaa oo wuxuu bartay waxaad tidhi ma joogaa aabbihii ma joogaa taleefon baa la soo diray aabbihii ma joogaa waxaad ku tiraahdaabaad leedahay ma jooga ku dheh adaana u sheegaya qaar waxaa la sheegay aabbayaalkii hooyooyinka oo dhahaya iyagoo way hurudaa ku dheh way hurudaa wayna soo jeedaa oo iyadaasaa u sheegaysa ama aabbihii baa wuxuu leeyay wuu hurdaa ku dheh kaasuu leeyay cunugii wuu hurdaa berri muxuu baranayaa waxaan wax saa loo sheegay inay tahay haddii laakiin saaxiibaha ilmaha la soo xidhiidha kuwo xunxun hadday yihiin waa sax aabbihii hooyadu inayna taleefonka siinin laakiin waa inay u sheegaan oo yidhaahdaan inaad la xidhiirto gabadhaa heblaayaa ma ogoli ama wiilkaa inaad la xidhiirto ma ogoli dad xunxun weey adigana xumaan bay ku barayaan ee iska ilaali in la yidhaahdo marka arrinta noocaasa walaalayaal waxaa loo baahan yahay asdiqada iyo rafiiqa wanaagsan in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay rafiiquna rafiiqa wuu ku daydaa qofku qofka saaxiibka wuu ku dayanayaa wax alla wuxuu sameeyey ayuu samaynayaa waxaa ka mid a insha allahu tacaalaa oon ku soo gebagabaynaynaa khaladaadka laga gala ilmaha waxaa ka mid a in darbiga ama dilka waxa la yidhaahdo lagu sameeyo ilmaha la dilo si xun loo dilo ama tawxiiddu darbi waxa la yidhahda la sameeyo oo dilka naftiisii hadduu wax yar sameeyo iyo hadduu wax weyn sameeyo iyo hadduu khalad inta oo dhanba hal nooc loo wada dilo oo ilmihii aad si xun u wada disho walaalayaal qisada la yaabka ee dhacday oo wax dhacay oo la hayaa waxaa ka mid a aabbo wiilkiisii dilay marka siduu u garaacayo u dilaayey markii dambanta inuu xarig intuu soo qaatay buu labada gacmood ka xiray labada gacmood intuu ka xiray buu guri meel dheer ka soo laalaadiyo halkaa ku xiray ilmihii muddo badan buu meeshii ku xirnaa aabbo iga fur u noqon maaye markii dambe wuu u yimid oo wuxuu damcay inuu ka furo hadduu yimid waxaa dhacay inuu dhiiggii dhiigroor wixii la odhan jiray dhiiggii wiilka inuu kala xirmo dhakhaatiir baa loo yeedhay dhakhaatiirtii waxay sheegeen in labada gacmood in la gooyo ma ogiya ayna faa'iido lahayn maxaa jira gacmihii way xirmeen dhiiggii baa ku xirmay waxay dhaheen waa in gacmaha la jaro markii u dambaysay waxay tagtay in labadii gacmood la gooyo cunuggii markii labadii gacmood la jaray iyo wiilkii yaraa waa ilmo yaroon waxba garanaynin yaa waxaa la yidhi aabbahaabaa sidan kugu sameeyey wuxuu leeyahay marka aabbo gacmahaygii ii soo celi mar dambe wax samayn mahaye mana garanaayo wuxuu ku hadlaayo aabba gacmihii ii soo celi wuxuu u arkaa wax aabbihii ka qaatay inuu loo soo celin karo waxbana ma soo celin karo xilligaa waxma qaban karo weligii waalidkaas maxaa weligii oo waxaa ku jiraysa inuu mar walba xasara iyo qoomama waxa la yidhaahdo marka walaalayaal hadday dhacdo ilmaha in waxoogaa la edbiyo waxoogaa akhlaaqda la baro waa lagama maarmaan laakiin in la dila ma aha marka insha allahu tacaalaa muxaadaradeenna intaasaan ku soo gebagabaynaynaa
وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين.